وانا الهي ما هدي يسوح الرفال لمري واحد ضد بدن يقول انتين وضدا واحد قار حبسي هذا دعد الرو يقول انتين انا ما انت دلكي اني ذنكو نبضا كسو نغتين ظروف كسو سومرا سو الهي ما هدي اسمها الحمد لله اللي يراد دلكا ودلكي اني وزيركي بترولكا بريو حيمانة يا مركب كيوينا وبترول كي يا حمين لها وزير كي أمنيجا وزير كي ورفع فينتا وزير كي أرماها قلها تليه عيدا كا إرجع يا جار كا مدحوينا يا أرماها هجرة إيو لحريرة قدوميا يا أدا محوتيا إيو بركة عياشة gabadhan waa ambaasadoradda European Union ka mid ah Yurub u jooga wasiir dawladda wasaaradda gaadiidka IOM dadkaas oo dhan maanta maxay u joogan soo dhawayntin dawladdi Soomaaliya daashi caalam ayaa dadaal ku bixiyay inaad halkan timaadaan si nabada marka koowaad ilaahay mahadis ku soo dhawaada ee heladiina baad arki dootiin dalkiina baad aragteen xoogii dalku u baahnaa baad tiin maanta waa u jeedeen dhalinyaro 20 iyo dhowr sano jira ama 19 18 sano jira tiin dalka dawladdu isbeddel xoogan oo xagga amniga waad ogtiin isbeddel xagga horumarinta shidaalka iyo wixii la xiriiray waqtigii ugu fiicnaa baa ku soo aadeen waxaan ku talineynaa dalkan difaaciisayna qayb ka noqotaan xoogga wax lagu soo saarayana qayb ka noqotaan waxna la barto lana iimaansado duruufta lagu jirana annagoo iskaashanaa iska ka bixin karna haddaa laakiin duruufta ka cararno weligeen saas aan u ordaynaa meel kastoo aan tagno waxaan kula talinaynaa soo dhaweyn kadib in dalka la iimaansado waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda IOM Libya iyo UNHCR oo qayb libaax leh ka soo ciyaaray hawshan diyaarinteeda ilaa iyo halkan keenisteeda European Union-ka ama midowga Yurub oo lacagtii sabortigiina dalkiina si nabada aad ku timaadaan ayaguna ka qayb qaatay sidoo kale safaaraddeenna Liibiya ambaasador inuu idin soo raacay ahayd xoog weyn buu ku bixiyey in xabsiyada iyo laydinka soo daayay meelaha kala joogteen waxaan runtii kale u mahadcelinaynaa ergeya gaarka ah ee madaxweynaha xafiiska madaxweynaha Maryan iyo hay'adda qaxootiga iyo wasiiradeenna dhammaanteen soo dhawaada dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay ciidankii baa la qorayaa shaqaalana waa la qaadanayaa sanada soo socota hadii la yiraahdo in qayb laga noqdo dalka la joogo dalka aan looga tegin cadow aan lagu fiirsan cid kale oo kusoo duuleysa xooggii baa tiina aan khawaarijtaana iska wareejino wax soo saarkana aadno shidaalka iyo dowladduna dadaalka ay wada uu guuleysanayaa sanadkan hadii la yiraahdo dhammaanteen dalkeenna inaan iimaansano diyaar mowdna gacanta la taaginta diyaarka maasha allah allahu akbar aad baa umaadsantiin